ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee gobolka Shabeelada Dhexe caasimadana u ah maamulka Hirshabeelle ayaa gacanta waxay ku dhigeen aabe horey u dilay wiilkiisa sida warkan noogu soo diray Bashiir Cali Daahir. Ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya ee kan Hirshabeelle ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan eedeysane aabe Maxamed Aadan Daayo oo wiilkiisa ku dilay magaalada Jowhar, gaar ahaan tuulada Birima oo ka tirsan degmada Jowhar. Dhacdadaasi ayaa la sheegay inay dhacday kadib markii ay murmeen aabaha wiilka la dilay, taasina ay sababtay in ugu dambeen wabiga uu ku rido aabe Maxamed Aadan Daayo, halka wiilka dhintayna lagu magacaabi jiray Xasan Maxamed Aadan Daayo. Saraakiisha ciidamada booliiska ayaa ii sheegay inay haatan ku guuleysteen inay gacanta ku soo dhigaan aabaha dilay wiilkiisa, kaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Haatanna ay baaritaan ay wadaan sababta ka dambeysay inuu dilo wiilka uu aabaha u ahaa. Magaal markii ugu horeysay ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe dhacdo ceenkan oo kale ay ka dhacdo, waxaana hore dhacdadan ay ugu dhacday xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, halkaasoo aabo wiil uu dhalay ku dilay.